jaamacadda Burco gaar ahaan kulliyadda xanaanada xoolaha ayaa wada dadaalaya ardayda ka baxaysa kulliyadaasi ay ku geynayaan goobaha shaqada si ay u sii wadaan waxbarashadooda una sii fahmaan qaabka shaqada. Jaamacadda ayaa arday kala duwan u dirtay goobaha ay ka mid yihiin wasaaradaha xanaanada xoolaha ee Hargeysa iyo Burco, maxsharka Mumtaxid ee magaalada Barbara, hay-adda SYS iyo goobo kale, iyagoo goobahaas ay ardaydu ka howlgalaan dhammaantood. Dhiinka kulliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Burco, Dr. Axmed Siciid Ismaaciil, ayaa ka warbixiyay dadaalada ay jaamacaddu ugu jirto inay ardayda geyso goobaha shaqada, isagoo u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo qaybaha kala duwan ee ka aqbalay ardayda. Sanad dugsiyeedkan dhammaaday, kulliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Burco waxaan kusoo kordhinay qorshayaal cusub oo ah ardayda ka qalinjabinaysa in ay hesho internship ama in ay waxbarashadoodii ku sii wataan goobaha shaqada si ay shaqadii markaas si fiican ugu fahmaan. Qorshaha waxaan soo bilownay sanadkii tegay dhammaadkiisii ama aakhirkiisii, waxaana noo suuro galay inay naga aqbalaan goobo fara badan oo markaa ay ka mid yihiin wasaaradda xanaanada xoolaha xarunteeda weyn ee magaalada Hargeysa, wasaaradda xanaanada xoolaha xarunteeda weyn ee magaalada Burco, maxsharka loo yaqaano Mumtaxid ee magaalada Berbera, sidoo kale hay-adda loo yaqaano SYS ee localka ah ee magaalada Burco, iyo goobo kale oo fara badan. Ardaydaasi dhammaan waxa ay hadda ku jiraan hawlahoodii shaqo iyaga oo waxbarashadoodii si ay u fahmaan, hadhowna ay noqdaan dad markaa xirfadii iyo aqoon fiican u leh. Markaa runtii arintaa waan dhiirigelinaynaa in ay kulliyadaha kalena iyana ay sameeyaan oo dadka loo raadiyo internship, gudahana looga raadiyo, dibaddana looga raadiyo. Waxaanu kala sameynay in aanu internship ka helo dalka dibaddiisa. Ilaa hadda waxaa noo suuro galay waddanka loo yaqaano Romania, laba ardayba iyaguna muddo 4 bilood internship ku soo qaatay, practical skills-kii ama xirfadoodii waxqabad halkaa kusoo dhammaystirtay ay uga baahnaayeen 6-5 sano ay jaamacadda dhiganayeen, maadaama qalab fara badan oo maanta markaa aan laga helin dalkeena halkaas laga helayo. Haddana waxay noo ballan qaadeen hal qof oo shaqaalaha ka mid ah in ay isna tababar soo siiyaan oo xirfadiisa uu halkaa kusoo kordhsado. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Maroodi Jeex iyo ardayda halkaasi ku sugan ayaa u mahadnaqay maamulka jaamacadda Burco kaalinta ay kaga jiraan shaqaalaysiinta ardayda, iyagoo ka sheekeeyay qaababka shaqooyinka ay hayaan. Halkan waxaa internship ku qaatay 3 xubnood oo ka socda jaamacadda Burco: Asma Jaamac Dirir, Adna Cabdiraxmaan, Axmed Maxamed Dirir. 3 xubnood waxay bilaabeen bishii December 2021. Waxaan u soconayaa ilaa bisha 2aad dhammaadkeeda oo ay dhammaystiri doonaan waxyaabaha technicalka ee sida surgicalka fudud, herniyada, wound diska, abscisska, injekshanada, baarista hore ee caafimaad ee physical examination. Ardaydani waxay u qaadatay practicalka sidii loogu talagalay. 2 bilood markay soo dhameeyaanna waxay buuxinayaan nidaamka caafimaad ee u adeega xoolaha. Waxaan ardayd ka socota jaamacadda Burco, taasoo internship joogtaa wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Maroodi Jeex magaalada Hargeysa. Way ku mahadsan yihiin mas-uuliyiintiina soo dirtay jaamacadda Burco, Dr. Ciise Nuur, iyo sidoo kale dhiinkii kulliyadda xanaanada xoolaha ee Dr. Axmed Siciid Ismaaciil. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin aqoon kororsiga ay noogu soo direen wasaaradda xanaanada xoolaha. Sidoo kale waa mahadsan yihiin wasaaradda xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiinteeda si ay nooga aqbaleen. Mahad gaar leh guddoomiyaha jaamacadda Burco Ciise Liban Nuur, oo isagu arrinkan ka dambeeyey ahna mas-uulka intii uu hayay guddoomiyenimada kaarday ahaan sare u qaaday aqoontoodii, tayadoodii iyo meel sare u gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa mahad gaara leh dhiinka kulliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Burco Dr. Axmed Siciid, halkaasoo aanu ka helay baraatikaalka aan u baahnayn ee qusayay oo ahaa wixii aanu tiyariga kusoo dhiganay muddada dheer kusoo dhiganaynay oo aanu baraatikaal directly u qaadanay, sida qaybta epidemiologiga, sida qaybta kliniga, sida qaybta maxaan ku yidhahdaa laboratoriga, oo aanu
sidii uu gudoomiyuhu sheegay wax badanna ka weelaynay waxna aynu harsan yihiin welina aanu ku guda jirno iyaguna ay mahad gaar ah ku leeyihiin sidii aynoo soo dhaweeyeen ka gaar ahaan jaacada burco ee ay noogu faraxsanaayeen ay noola qabteen wax kastoo ay maxaan ku dhahdaa inagu kordhin karayeen